maamulka xumaaday oo طيب qofka قيمي yahay دلوقتي صح sidaynu ha marka uga xukuumad ugu samaysan karnaa ورا reerkeena. ده انا هذا اللي كنا سيه واحد ايه ابو ولد ورا ده فاي واد واد كل ديره تورته انا ادير ان نيو هذا اللي الكبو ولا عديا انا اقول لبا هذا انت ان كهد اللي هابه فهي كير هلي شركي شلاي كدعي ما شهر جيسه ايه مدحتويد اللي ليه هي ايه ولا القرحيه اللي ليه هي ده ان يروح ابو كهل دورته فهي شركه صورته وحو شيغا مركز تفاهيو ما انتون ماها مركز تا او بيش دحي وحليد كل نقضه wuxuu isku keenaa inta isaga ka amar qaadata marka sheekh abdullahi sheekh cala shahor shalay xataa ugu may horree eeg faahiyo isla fahanno waa wax maalin kasta dadka sawir inta loo soo dhigo la yiraahdo ee qarankiiba u wada dhano waa lagu qaraxsan yahay hada baleeg nimanka hadaba gadir buusiye halka jooga waa ka qadar nimanka gadir buusiye halka jooga niman anagu aan dirsanay ma aha waa niman muuse u shaqeeyo maamulka rajiimka u shaqeeya dulka iyo Soomaaliland hadaba inuu kala saarno wax Soomaali la yiraahdo jirtee meesha maamul bay ahaydo maamulkii lagu heshiiyay boorame ee shalay in rayaal markii uu diidanaa nimankii qurbaha joogay reey awdal ee lahayay war nimankan la heshiin mayno qodobada in rayaal faahiyo ku jirtee maalintii inay rawirisanay hadaba leeg nimanka hadii maanta talada loo dhiibay la gelbiso qurbaha jooga meel fiican bay dhigrayn taalka in dhitorto waa taa oo taladaasi waa adiga arkaya maanta maamulka rajiimka meesha yaala waxa sortay in ku talnaya dulkuna waa dul la wada degay waliba Soomaaliya baa loo jiray aan aynu ka soo gudubno aniga birta haaji ahaan maxaan aaminsanahay aniga birta haaji ahaan waxaan aaminsanahay ninka gadebuusi inuu waxa isagu xor u yahay inuu yeesho ama maamul ha noqoto ama waxay doontaa noqoto horta inuu yeesho laakiin inaan isku qanciyo ma aha awdil state ba hadda jirto TikTok inaan qarrac ilaado ma aha laakiin waa inaan isku taxaluujiyo qaabkan u dhisi lahaa waxa aan rabo iyo cida ila rabta ma ugaas baa ila raba mise suldaan baa ila raba waa inaan isku daba ridaa ka bacdi baa awoodi state iyo magaca doonta iyo maakhri waxa doonta la bax ka bacdi baa imanaysa laakiin halkan calaamayaan isku wadan hada qaar baa ay arkay horgal weeyaan isaaq ninka ugu naciib yahay isaaq ama ninka aad ka u naciib waa aniga ee dagaalna dagaal fuud isa saare bankaas ma taqaana geed ballaad ilaa halka aan buur laga badana aan jirin hadaba leeg faahiyo laakiin waxaan rabaa war wax aan kaga hoos boqo waxan oo aan soo dhisto intoobiya aan ku dhisto laakiin ma in gadi buusi oo iska yiraado waxaan aaminsanahay hadda ninka walad wuxuu yiri shirka Itoobiya lagu qabanaya maxaa gobolka awda lagu qabo waa shirka hadii gobolka awda lagu qabto xurba ma tiida ina xasaradda hayaaba ku dhahay war xurba ma tiida maxaa wax lagu qabtaa Itoobiya wax kasta wax lagu qabanaya dhamaanteen waxaanu ku wada dhareegsanahay ma intii Soomaaliland ku nool ee adeerkii toonba meel uu ka jaqay ama qaad qabyaaladaysan ku taageeray mise 95% dhalinyarta gadir buusi wixii ka weyn 20 jir ama 15 jir ka weyn waxay aaminsan yihiin maamulka meesha jooga inayna ku qanacsanayn anagu waan ogahay idinkuna waad ogtiin ama reer aynu haano ama reero hoose gadir buuse aynu hayno war wax hal waxaynu leenahay inu aaminsanahay meeshaas inay cadaalad ka jirin waxaynu u ordaynaana meeshaas waxa ay sidaynaa xornimadii maxay naga qaadanayaan hadda waxaan badan ba saaranahay waa yar dhameey waa online ar waa dhameenaya anigu inaadeer eeg yar dhameey waa dhameenaya oo nasiinaya hadal ninka 20 jirka gadir buusi waa ka aaminsan meeshaas inay cadaalad ka jirin isla ogaano qabiil nacayb inaga inama hayo isaaq nacayb inama hayo waaye ninada inaad iska ma goyn karo abtigi iyo seedigi iyo adeerkiis iyo muxuu ahaa wixii gacal yihiin iska ma goyn karaan taa horta yaa la isku libina laakiin maamulkaasi waynu ognahay abuweladow aad u qaabka aad ku taageerayso garan maayo beeshaaduna inaad xilal badan oo manaafacada kuma hayso odayga adeerka ugu dambeeya shalay seelicna waa kiilahaa jeel baanu ku jirnaa waxaan aad ku taageerayso garan maayaba sababta aad u taageerayso aad ku jeceshahay Soomaaliland ayaa ma fahmi lahayn haddii fikirkaagu ugu duwan yahay war 99% gadir buusi waxay aaminsan in meeshaasi cadaalad ka jirto adigu ma wasalad baa tahay maxay tahay markaa ee ay ku aaminsan tahay maamulkan waxba kuma haysid bay laba wasiir baad ku leedahay hadda balag laba wasiir baad ku leedahay labada wasiirna waa lagu guutay bal joog joog war joog baa iyo gudoodka qotii halka doocidaysa iltiro boqolkaagii baa joognaa imiga
bayra bas ixtiraam ma garan baye fadhiiso warriyo wax hadal khiyaan ku dheeraana faahiyo dadka sidaa u soo gabagabeeyaan waa waxa ka hadlaan awoora siya balbal awoora waa gacaynu ka hadlo sida dheeman dheerama lagu dilay laba ciid galay waxay naga daaya waa gacaynu ka hadalno hadalka cadeeyo faahiyo waana koray dadka dhig haday rasaasi dhul tiraan xerada wiilaha la gelaya waniga horta anaga dhibaatana haysta faahiyo inaadeer ilaahay wuxuu nala dheliyey reer waalan oo dhan alla dhan ay u socdaan iyo dhinac ay ka socdaan baanad gelin hasha geel cunta ee cabaado ma taqaana waxa weeye warniyo bahashan Soomaaliland la idhaahdo anigoo xoran ayaan kor u tuuraya anigoo xorana calanka waan hoos fadhiisanaya hadda taasi waa taa waxa weeye muuse waxan uu ka wado gobolka sool waa saqajan wey waa dib jir weeye wuxuu ku dhacay phone 3 buu ku dhacay waan mareykanka joogaa ii sheegayo waa xaqiiq wey nimagada bulshiis ku kala saayeen muuse dembi horena waa loo haystaayo dad sacaboolayo masaakiin u leeyahay arrinta kalena ilaahay baa kiciyo waxa weeye halkii magar way u taalaa qoba halkii lagu galay cawi ku hurudaa waa lagu qaadayaa muuse maxkamad baana la taagaya isaga iyo inta sacabka tunta ee sistamka ka shaqaysa taasi waa taa tan kale ee Soomaaliland Soomaaliland nadir gada buursi go-aan uu isku raaco oo uu raalli iskaga yahay ayaa nadir lagaga baxaya odayaal iyo dhaqan iyo salaadiin iyo waxa leedahay shacab iyo culimo halkay maray dhahdaan baynu maraynaa hadday ka maarsan weydo oo ay dhalinyar kacdoo sameeyaan oo ay magaalada Buuro ma kacdoo ka sameeyaan oo islaamaha tamaandhada iibinaya iyo kuwa caanaha iibinaya laysu wada raaco muuse down down la yidhaaha iyaduna wax kale bedelaysaayo toos baa laysku raacay laakiin dhibaatadu waxay tahay iraadeer ni horta kitaab baa gacanta laysku gelinayaa kitaab baa laysku dhaarsanayaa kitaaba gacanta la isku gelinaya waxa weeye gada bursu waa isdhaarsanaya waan qaylqaylinaya hadhowna dabayl baa noqonaya ya ogaadiba dhexda ka gelayayo waxa noqonaya wiil maxamed subeera ogaadiban ku abtirsanaya sabadaba inta ka carro aniguna badan dabada gelinaya meel aan u cararaa ma jirto warka waxa weeye 150 faji baa la dhigay wargada bursi bay xumaani kala dhex taalaaniyo hadda runta dowladsan haddaadii dowlad iska kicinaysaana inagoo xoran iska kicinayna laakiin yaa israaciya diyaa wada socdadi imka shirku wuxuu ka dhacayaaba etoobiya sooma shirka etoobiya ka dhacaya haddii kacdoon xaqa oo cadaalada la rabo wallaahi toos buurimaha loo dhex keena dee haddii jirta wey ninka doonaya inuu ciidanka Soomaaliland iska kiciyaana aagaha yimaadadi magay rabtaa inay shuura noo ridqatay xuduudda ka talowday baxsato magay rabtaa inay fajina dhex dhigto 6,000 oo nin baa igaga maqan aniga halkaa ku dagaalamay ninka ugu dhulka weyn laanahay gada buurs intaan aanu deganahay nin degani ma jiro tuulooyin yar yar baa la tirsadaa oo caantayna oo aniga waxba ka jirin oo 3 sano dhismin oo magaalada Buuro ma ku xeeran war ninka hadduu rabo inuu go'o go'ayaa xarunta yimaad oo rasaasta ha qaatade laakiin etoobiyaan canjeera habashi ku cunayaa hadhowna af habashi baan ku ducaynayaa qaala qaala dagaalka hadhowna wax quri rideed waayeysahay dabayl baa la noqonaya inta duruuc dharkii dumarka lahayd dadan wabaranu dhakada ku sidayna la naga riday rasaas baa la naga riday wallaah muuse carab baa madaxa ku shiday war bal gobolkuna soo gala ninku yahay war ninkan daayo faraha ka qaada kama qaadaya reerkeennu waa reer waala wey waxay diidayaan waxay doonayaan waxay u jeedaan ma garanaysa wareenka ugaaskiisa rasaas laga durriday muxuu ku hadli karaa bad wuxuu ku hadlaa ma jiro innagu baana taana samaynay
فد قلبنا طبق هاي نقول علينا غيره يو هاي نقول علينا در هاي نقول علينا دفاعي طبق هاي نقول إن ما هين رأره هوسة فد قلبنا ده هنقول دار دارنا أنا والعيال مني واحد استوى نفهمنا العيال مني هنا طبق هاي نقول خلدينا ورني وأمس كهاد لعبة موجز كمحوق سهل قبض دارتها كهاد اللي سيدا دم بيحوق أنا على هو يدي كده كجاي يعني تدي أو نتاي إيه ده دليل كهلا anigu ma dhig anigu faahiyaan aho maalinta tala leeygu hiidhiibo wallahi naagihiina xitaa waan kufsanayaa gada buursi oo xitaa dumarkiina xalaal baan ka dhigay gam qasi wallahi iyo billahi iyo tallaahi adiga gada buursi leeygu dhiibo oo qolooyinka jabhadu aniga iga dhigata talaye uqsum billahi booro ma xitaa naagaha jooga kufsadaan dhaha uqsum billahi baan nagu dhaartay ويدين حفشتا كوسة أصحاب لا نيفلا يدمر إنسان ميا ناقو هو كوسة عندها يك الدين عندها أديرو إلا أدخلوا لاتو هو يدا لقوه هر كفصة عيل ترو يوالاشا لقصي كي ميسي قبرك على سب أمك آه مود قل صاحبه baasan qadiyadahan inaad erin kama bilaabino bari hore bilaabayno meeshan asxaan baa la isku kari lahay wanaag dadkan wanaag uma baahnay xabad bay wada baahiyeen saaxiib dhammayso wajahaan u dhiibe inaad waxa weeye marka aniga hadalka biyo dhicis waxa weeye oo aniba kaa wada listay taageeraya ee aragtidooda ay noqotayna anuu waa ku taageeraya halkay kala soo dhacaan waan isku soo dhaweynaya nimanka kale iyaguna Soomaaliland taageerayaan xaqdii ku taageerayna wariyada calankiiba ka hoos boobanaya hadda calanka anaga lugayo noogu yaalay calanka Soomaaliland waan imaan la hore ku sheegay faahiyo oo intii yareeday dhexde casayd baa hadhay intii sare iyo intii hoose wax ka cunay baalka gambaar leeyahay xeebaha ku nool koobi marka waxa weeyii dhaw haday dawladdaasi maanta ay waxa ay faraha kula jirto ay ka bixi weydo taynaad ertelagada bursiba la isku yimanaya wareerku waa tashanaya talada la tashanayna kitaab ba baalasha lagu geeyay ah waa la dhaaranaya curadka ilaa guri dambayska kitaaban gacanta u saaran waa inaad aragno wax dhaaminimo waan garalaanay waa dawax hadhowneynaar waa la naga cararaya halka Ciise iyo Ismaaciil Umar Geela kaaga soo dhufan halkan qoloho noon isdaldalay bara adaba garareysa marka waxa weey reerkeedii wax lagu aaminayna ma jiro wa khayaano layaal weey qofka dhaqaaqina hadana iyaga qabanaya luga laakiin talagada buursiilay hayo kitaab gacmaha la isku saaro oo la isku dhaarto ayu baynaa wax ku hagaagaya ah lix jeer baa la is khayaamay magacyo la soo baxay dhadhadhadhi durmaanka dhadhadhadha hadhowna xiriyaha hadhiyaha la dhexsay markaan waxaan u jeedaa wargada buruusi hadduu tashanayo qof kaga soo horjeesta waa maxaara wey qolaa taladiisana qofka qaadan waayna waa nacas wey laakiin anigu anoo xora ayna cidna haysin ayaa wax wey maalintan doonaan laagaya Soomaaliland maalintan doonaan waxaan qaadanayaa calanka awdil state ikhtiyaarka waxba la lumay yidhi karo aw talagada bursi cid diidaysa meesha taaba ugu muhiimsan ma talagada laba waraaqadood baa lagu geeyay madaxtooyada siiraayna laba waraaqadood baa loo geeyay waxa dhafadku afkaan oo reebal soo gabagabeenaad waxa soo wareegtay waa soo gabagabeenaad labadii waraaqadood ee bursi loo geeyay bal wajaalana u dhiibay in maadeer oo jaalo inaar soo qal laakiin waraaqahiina adeer madaxtooyada la geeyay baa la sarifteey ma qaratay waraaq la sarifanayay ka warno ay ku qoran tahay warda garas wala sarifay sarif ka suumad qani marka muhiimadu waxa weeyii warneyo idu ku iska daaya personal attack iska qabsanina ni waliba aragtidiisa ku cayuuqiyo waxa weeyii cid kale haday halka ay dhila saarantahayna diladoodo gobnimo kaftama
لكن هذا على نسيتو هذا يقول أركتو هي جوجل سور كيس أنت هذا كقول احترامي تايدا أنا يقول احترام المهم ده ماشي تعالي واتها إني جوا تفهمي زين تكلم أضياش هاي النقطة إنه أضياش هل الدايو وإذا أدد هل الدايو وإذا أدد واحد كشف قيام يو أضياش وأنا يو صو قال صو وأنا كان علتي رحت من ناس باين هذا قال وشارو أروح شارو صو إن ما ذي ريال أنا ودمت من يرو دريستي إن وحكير هذا يا إن موضوعي هو مركي وريسي وفاهي يقول خوف فرتي أيها أرنتي حالي كان عادي إن مجال ده إن نفسي وحد عين فاهي وحيد إن مو متقانا مهر ذكي بسنجر السوق اللي حتى ده بعدين إن ماذا هذا يقول لقصو إيدي إن أول حري بعدين ماذا مركي لسوسي دايلة إن دانو وطان وحوي دايما كديبه دي جوبنو تشغل إيدي وحو مهر ذكي هرام سيوضاننا markii balab wax la dul keenay maxaa la raadaa askar balab dul keenay dalkii wax badu ku bilaabantay inuu madina xiraado de anagu meelahay iga ku kanaxsan jirnay markii horeba naga xiray ayaan hadana de wax weeye de shaqadeedii si wadanayna baadayn ee halkii wax badu ku bilaabantay oo wadu labaaskiinu waa dhaawac hadda saalay soo sheegay ee laba wiil oo kala dhinac kala ku dhintay noo jiraan taasi taas aan kale yahay ee tan kale tolkaana wax weeye horta faahiyo in masuula oo wax weeyaan in badan aan dhigistaba tahay oo wax weeyaan ما شاء الله سياسة ده صادو غرفي صد نين هل كان كوتشرو أو غرفين كرام كوتشرو رنت مركان كوا هذا له إيه عنون آت كوي قانو أو وحويان إيه مرد إحداث إن آت ودن كلو درتين وان هاي أو توس بكو كرنا فهيو نين هيلي هول بلبة هاي إيه مركان هنا ده وحوي إيه تن فكر كان آ وحوي تدكينو ونيو سي ميل جود جيسن كران وحن كورة سنة هاي أديك فهيو هل يستلو halis wada dilo new markaa ninkii roon bareerka uu soo haray ka saana hadu talin doona laakiin intan maanta wax weeyaan midna halkan kale yaanu dhulka u badan maan digaa midna halkan kale yahay Soomaaliland bayna wada deeqda war waxba ku hagaag maayeen wallahi halis wada dilo madax halis ka wada jaro hadu ba go'aan sax la qaadan doona taana taaban kale yahay in maad raadno in islaam ya faahiyo adigna kulli kubnimo siyaasi hawsha halka ka wad waxa tahay nin dhalinyarta wax weeyaan kida bursi oo dhan waa abaatay maxal ilaada role model oo si qurux badan wallahi wax weeyaan hadalkaaga way kala cadiin waxa jira dad badan oo markii ay beejkaaga SN kugu qornayd fikirkaaga kugu taageeray haddana fikirkii ka may dhiba jira oo maanta fikirkaaga haysta waxa jira dhul maanta badan oo xataa ku dhaliili jiray oo hadda wallahi wax weeyaan ku taageeraba jira marka faahiyo nik ragii horta waa ninka saa wax rugrugi kara meesha looma baahnaa dal yar oo malaayacni ama cadiifadir oo caloola وين وقفك فكر قف دم بدله تانا فاهية بالجهلة مرخي المدرعات بني السلامية إن ونكسي بحلاج معه ونكسي نمانتي ونكسن ثينا جمع ونكسن ورد ما قطع بل كتريبا هم بل هلا بل هذا اللي بل قف كان إلترا وتردق يستبر حكار لي سك ما حد قال لي سا إلترا صاحب أرتا رسبكت أنا صان كوجو احترام كل كي يجو احترام يهود يهود لليبات هي oo inda bel ee oo af maroor ee yaa yahri yahr dhaleba tahay ana aad ii ixtiraam een waxaan ii sheegayaa dhalinyarta tamaroon dhamaantood aniga waxaan kulmay taqana guuliyo gobnimo horta ilaa xaqda hedi weydan faasilmaanti een wax kalaanu ka hadli maayay wax kulmay taqana hadaladiina tayra dabaan soo gaaray sheydaan ka faayay markaan ku man silma taqana balaayada tolo saaqna muxuu guwaabinaya intii baan soo galay laakiin dhalinyarta aad iyo ixtiraam baad idin wadaayaa garbahayga tiin fikirno wan isku leenahay inaan isqabannaan wan isku leenahay inaan wixii wanaagsan isku tilmaannaan wan isku leenahay waxa inoo dana in la isweydiyo qurux badan inaan ku rafanin arin waxaan kulmay taqana meel kale yaala iyo waxaan kulmay taqana arin naga sheegay midnaba inaan ku rafanin tan kale waxaan idiin sheegayaan xog idiin ka hayaa waxaan kulmay taqana shirkad deedhiin inaad faahiyo aan wadagay ay qof kale soo qabo haye haye een tan shirka sheegaysan leeyahay barra lagu qabanayaa horta wali lama qaban qaabin aw baran lagu ma qaban doono jigjiga waxa laga yaabaa ma taqaan in ay u socoto shir lagu qabto jigjiga hadal la yiraahdo oo la isku afkarto liba shirkaas oo ay xukuumadu maalgelinayso oo la isku yimaado shirkaas hadii waxan kulmad qana jigjiga ku qabsoomo kalabaad waxa laga yaabaa in lagu qabto si aan waxan kulmad qana information ku helay magaalada dila oo aw baran laga gudbo oo magaalada dila lagu qabto si aan xuq idana ku helo haday suuragal noqoto horta waxa intaas oo dhan loo socdaan waxa weeyaan sidii waxan kulmad qana mowqif gaar ah loo qaadan lahaa
ayaa ka tashina loo yeelan lahaa halkii ay waxaan kulmad qana danta taalana marka waxaan kulmad qana loo biyo shuban lahayd halka isku raacida waxaan inaga inoo muhiima in la helo jil dhalinyara oo dhan wada jeeda jil dhalinyara oo cabaadaya oo dheer jabiya oo calaacalaya deynoo ma fiicnayn naadir jil dhalinyaro fiican oo dalka ka dhisan oo jiha qurata leh in la helo fiican ummadana waxa wax ka bedela waa dhalinyarada dhalinyaradu hadday haysato masayr keliya oo ay meel wada aaminsan yihiin oo isku fikrihiin derbi alle derbigii ka hor yimaada way jibinayaan wax alle wixii ka hor yimaada way jibinayaan oo isku mowqufiyiin innaga waxayna dilay ee halkaa indhiga wax kale maaha innagu liminta isma siino ismana indha buuxino isuna xasad baa nahay innagaan adduunka iskugu naag samaron dhexdiisa adduunka iskugu naag ninkii ilaa arko ilaa arkade kolkaan xaqiiqda ka hadla weye inu kaftan soo dhaafka samaronka samaron isaga isku naag haddaynu wax gaari lahayn oynu wax iska celin lahayn oo aynu waxaan kula taqaana dhan u wada jeedsan lahayn heerkan inaan soo gaarnay reerba reer buu eegaya reer inaga ay soo dadaba furayna kolka odi kani soo hadduu mowqif fiican soo qaato ka kale waxaan kulmad qana xukuumadda uga horeynaya anagu mowqif kama taageersanin baa laleh inu kasoo horjeedna dan reebalnaha markaasaan waxaan uga bixi lahayn waa in la helo jil dhalinyara oo dalya dibad ba qaran joog iyo qurba joogba isku xidhan ya oo isku dhaarsan oo dhiigga u shuba ummadooda sidii ay jiha fiican u siin lahaayeen kana midha dhalin lahaayeen aqoontii laynagu tuunsanay aqligii fiicnaa laynagu tuunsanaa oo dhan iskugu nimaado wax ka qurux badinadami dana bini aadan inaynaan ku daalin waradaan waxba inaga magin adduunka adiga arkaya waxaan kulima taqaana qaabka wax socdaan inayn innagu waxaan kulima taqaana tiim adag dhisanno oo dalka iyo dibadaba jooga oo waxaan kulima taqaana juhdi aan gelino oon dhaqaale gelino oon xoog gelino oon waxyaaba fagar waxyaaba aada u fiican aan ka fikirno taas wax ka qurux badani walaalahayo ma jiraan innagu laakiin halkan tiktok iyana kusii kala dhiman waxaan arkaya dad halkan tiktok kasii kala dhintay oon kaftan ka qaadi karayn war anigu halkan anani ina adeer hadhaysa waxyaaba badan baa horta ii muuqda ma fahanti laakiin halkan iyana kusii kala dhiman ma fahanti ani dad baa si kala qaarkood waxay dareensan nio isku fikir manihin kulley waxaan umalanaya ninka faaye la yidhaha keliyat inaan fahmayo isagu nin fahmayo wallahi benidii ma sheegayo waayo waa nin weyn oo waaya arga ninkaas ma fahanti in maad yaraya halkan kusii kala dhimanina halkan kusii kala dhimanina wax isweydaarsada kuwa dalka joogan xiriir la sameeya inagu aynu wax ka bedelno ummadda iyo inaan ree cabaad weyne iyo ree qaylo weyne iyo inaan u fiirsanin ree qaylo weyne iyo qaab bay u socdaan inaguna qaab baynu u soconnaa kale mabda abaynu nah dankan inagu u tashanayna inaga u tashanayna de waxba inagama gelinde inaan yaro afkiisa urayo waxba inagama gelinte isna qaadamayn kuna daba fayl ciltiro ma ogtahay markaad maamul yeelato ugu yaraan ciidan gaadha 10,000 oo askari in lagu tababarayo qaar imaaraadku kuu tababaro qaar turkigu kuu tababaro qaar ay qatar kuu tababarto qaar ay kuu tababarto eritrea qaar etoobiya kuu tababarto ugu yaraan 30,000 oo askari inaad yeelanayso moogta oo gadabuursiye do you know that warhede taa waxaan kulima taqaanaa dad la diyaariyey oo qorsheynaya waxaan kulima taqaanaa xitaa waxaan lagu soo daray inaad ogtiin mooyaan halkaan idinka sheegeeniyo waxba aad ka dhegalaadiin la dagaalanka ilaalada xeebaha argagixisada ciidamo badan baanu ku leenahay oo lagu daray waxaa qaban qaabiyey abiy axmed ninkii ognu ogya ninkan ogeyna ma oga xataa waxa lagu daray ma taqaana arday jaamacada adisaaba ku jirta lagu daray ma fahanti tabarna waa u socdaan warade ninkan mowqifkiisu muxuu yahay isaga dhigaana waaline kolba dhinac noo jeedine mowqifkaagu muxuu yahay adeer waaaleenaadeer carabjila qadalaynaadeer naga tijinaadeer birta inaadar hadha siyaasada inaadar ninkan ciltira inaadar waa geesii daaye ciltira ma fahansan ugula daaye wareedha idhigayso anu waxaan necbahay qofka hadalka ha cadeeyo hadalkaaga cadeeyo waxaad taagarsan tahay sheeg war ciiltira daaye maada yunisma war naga dagaaba hoose siyaasad ba ka hadli mayside war naga deji waxa inaadeer qaarada saba kama ma degane muxuu ka hadli waxaan laha mowqif cadduu keenay kusocoyaa war qoodha iga fuqna calaabaha ku yaala waxaan kulmad qaana dhade iga fuqna war qoodha iga fuqna wayada wasa dad dhul xoreysan isla dhulkiina xoreysan leeyda waxaan kulmad qaana isiilka lagaaga xoreeye isiilba lagaaga wada qaatay dhulkaaga iyo dad in ragate ada ay dhabar jabiye kay dhabar jabiye waa adiga ka dhabarkayga joogsada waa adiga inaga buqnaa isu wada degin waa noocaagaa soo mar xeebtiiba lagaaga wada qaatay gebigeeda waxaan kulmad siil lagaaga qaatay siil lagu soo dabadegay maadaa hadlaba damiir leh calaabaha ku boorama lagu soo xiray war isagu waa reer nuur danikana inaad naga daadahay inaad qaba shuurada tiro war tiro birto war reer nuur
ورد فاي واحد غير بوسيكا ذات كيكالي واحد ونهاي وابالي دغيسو ادي دغيسو ذات كيكالي واحد ونهاي كين والد دغيسو ده ما حاجه درق انا حلا بيكو يالك انا يرس ما دغ تورت مخو قال يا امك ما ور فين ور برت و خدون يا قبيلده انو عاي غير بوسيكا اسكو دحاي رو برتو وحاسه قوب على برت و ما والله قوب بحر وحاسه وحاسه كشيرات غير بوسيكا دي عاي سي انا كو خينا ابول سين هذا adu tolkay inaad caydan mooyana wallahi inaan qadiyadka li karin barto war ma dhamta tiinki hooyadii wasay ma dhamaystaatay shibda ala biinku ani waxay sahay ay soo xubuunaan adu muuqtiyaga warade ani ma qofku meel buu chanche adigisu ani ma qofku meel buu chanche maantu fiayda ma iso ay dhigisina inaad ani muuqfkaygu meel buu jeeda hadaf baan lahay hadaf qan lahayna waan arkayaa aan waxaan arkayaa waxa maanta waxaan ku madqan aan idinku ahaydeen arkayeen oo idin muuqan aad iyo ugu muuqda adna hadaf gaar ah leedahay aniga calan yar sankayga soo gelin maysid oo waxaan ku madqan aan u diristeeyo meel aan ka shaqeynin oo gurigaaga waxaan ku aanad ka dhaxtay Greenborough ma ku yaala aniga dadcin mays kulana qaadan ma yataa laakiin samaroon baa hadiisu markay israacdo tani uu kamid baana dhigana wana shubaya waxaan ku madqan dabarkana waa lagu qaadaya waxaan ku madqan quri laakiin wax aad wadato iyo hadaf aad wadato aniga iga dhaxdin mays calan yar oo TikTok gudeeda ka shaqeeya kula qaadan maayo isirna caybna kula qaadan maayo laakiin waxaan kula qaadanayaa mowqifkeena aan meel sare gaarsiinay raac meel baan u soconaay oo meel baan hayaan oo raac isaaq ma dirba ciiltiro inaad warriyo haadha ka xulay doqonkii la leeyahay aan waxa raga doorkii inaad naga tur waxaan inaad islaanta weynays fiishadu busay cabaya meesh dhaxdeedu busay soo dhaaf fariisanay halo halo warraga doorkii daaya warnooday inaad ciiltiro isaaq ma dirba inaad ciiltiro warade aan waxaan ku madaxnaa taamaan ugu bixi doonaa aan birtara ugu bixi doonaa waxaan ku madaxnaa in waxa iga talaa ani waxa oo dhan su'aasha ka jawaab inaad su'aasha ka jawaab isaaq ma dirba ciiltiro isaaq inaad markay qarafada iyo waxaan ku madaxnaa sakada carabta u dooranayaan waxaan ku madaxnaa carab ay noqdaan ma fahantay markay sakada soo qaataan ay ka soo noqdaan ay waxaan ku madaxnaa qarafada soo noqdaan waxay noqdaan dirbay noqdaan waan niman ilbaxa waan niman xadaariin ah waan niman bislaaday waan niman dhankay doonaan u jeestay way sida gale bulsho kale inta yar ma huursata maaha waa garto ma waniba ballaaran oo malqaacada meeshii doonaan ba ku dhuuqa marka waxa ii sheegaya in maad aragtay ku waxaan Turkiga tago qirafada ka soo qaata ma fahantay oo waxaan ku madqan niman ballaaran samaroon u noqdo inagu aan isin dhabuuxino inagu aan is qaadano inagu niman is qaata oo waxaan ku isin dhabuuxino noqon boqnaha nala harine kiina nacaska iyo kiina freed kaaba sito oo nacla aabihi ku yalla isdiga darad isla taba socotan la hawiye aadan iska daay xasidni adduunku waxa idin karay wax kala ma wax xasidnimada waddadku waa adduunka ugu xasidsan markii la qiimeeyay boor ma la wada geeyay xasidmada marka taa iska daayay idinku aniga hay fiirsanine hadaf baan leeyahay oo meel baan u socdaay kii fahmayo ii fahman taani fahmay ciil tirayna dadka iga baxday inaad ciil tiray iga bax ciil tiray iga bax taabaco wax ka horreeya abuulada suuq inaad taayar inaad damay abuulada ka horreeya suuq inaad taayar waxa safal ku jirnaa ayar ba soo yara kordhay ayar dhameeyna ba soo kordhay ayar dhameeyna ayar war ba soo kordhay bursiga maanta ciise riyoola soo karbaashaa leeyay ciil tiro haki jiraarka maaniga wallahi wallahi odhegaysatay jaamac baan arkayso oo mar ku jiro wallahi ma gelin waxaan soo toosay real tire laandeer muur kala qabtay samaysteenada muurka warfay hayeenada fayo birta u dhig birta war birta ay tagay u dhig birta